wasiirka horena waa uga wada hadalnay eedeymaha loo jeedinayo. Horta wuxuu ahaa sidan xogaalku ogahayd in sax sanad kasta la siiyo xajka 5,200. 5,200 waxaa hadda uu soo dhejiyey 3,000 oo qof. 3,000 uu soo dhejiyey haddana sida wuxuu qaybinayey ama sida uu wuxuu kala qaadqaadayo aad moodo cadaalad darreyn ku jirto. Horta mudane wasiir waxaa kaa rabnaa 2,200 halka ay mareen, halka aad geysay, maadaama oo tahay wasiir dhan oo xukuumaddii xilli ay gabagaba ay ku jirto inaad musuq musuq aad ku soo afjartay ama aad ku soo gabagabisay waa ayaan darro. Waxaad nahay matalaadii dadka shacabka ah. Waxaan ka soo jeednaa deegaano. Aniga deegaankayga Soomaaliland waxaa la siiyey 380. Deegaanada qaarna waba looga bediyey waxaa la siiyey 1,000+. Taas waxaan u arkayaa caadifad in ay ku jirto. In ay ku jirto cadaalad aanan u arkaynin. Haddii aad 3,000 aad qaaday, xataa haddii isku siin aad u qaybin leh, dhib umaan arkeen. Mudane wasiir, waxaad imaan doontaa baarlamaanka adiga oo sheegi doona asbaabaha ay ku maqan yihiin 2,200 qof ee maqan iyo halkii musuqmusuq aad geysay. Waxaad ka sheegi doontaa golaha shacabka. Annaguna waxaan halkan u joognaa dadkan masiirkooga hayna inaan u hadalno, oon u qaylino, oo aan halkan ka gudbino. Mana kaa yeeli doono maadaama xilli ay ku soo dhowdahay ay tahay xilligii xajka loo baxayay dibadda la aaday ay tahay, oo aad rabto inaad nagu gaado wax aanu ka yeelayno oo kaa yeelayno oo ka arriminaynaani aanaysan jiraynin, waad keeni doontaa, waanad caddayn doontaa, sida ay ahaydna way u dhici doontaa. Haddii taasi ay dhici weydina tallaabo dowlad baanu leenahay, baarlamaan baa shaqeeya, ummad baa xukuumadda matasha oo joogta, ra-iisul wasaare Roob baa xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd uu taagan yahay. Mudane ra-iisul wasaare, adigana waxaan baaq kugu dirayaa, koley wasiirku wuxuu ka mid yahay xukuumaddaada, in xukuumaddaada aad ka warhayso halka la geynayo waxyaabaha ay ku maqan yihiin, dadka masiirkooda ku maqan yihiin, inaad adiguna dabagal aad ka dabageyso. Waxaan leenahay mudane wasiir, waxaa lagaa sugi doonaa goobta lagu xaliyo ama lagaga arrimiyo xuduntuna uu ah golaha baarlamaanka shacabka. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.